gobollada waqooyiga Soomaaliland ee shirkan caawa isugu timid waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin waxa kaloon salaamayaa bahda saxaafadda iyo madax dhaqameedka iyo odayaasheenna 135 ka mid ah ama oday dhaqameedka kale ee 23-koodii oo leenahay waxaan codkayga marka ugu horeysa ku biirinayaa xafladdan aynu caawa isugu nimid ee ku saabsan raalligelinta iyo xaalmarinta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble oo run ahaantii maamuus iyo karaamo inaga mudan iyo beesha uu ka soo jeedo ee habargidir oo taariikh dheer aanu wadaagno aynu leenahay dhinacyo kala duwan leh ilaa jeneraal Muuse Igirre iyo ka hor iyo taariikhihii dambe ee aynu sida gaarka ah u wadaagaynay oo aynu wada lahayn anigu shakhsiyan waxaan ka soo jeedaa saldanad fac weyn oo taariikh dheer ummadda Soomaalida ku leh oo la wada yaqaan oo dhaqan guul ah oo boqolaal sannadood soo jiray leh wixii maanta ka dhacay guriga Cabdi Xaashi dhaqan Islaam ma ahayn dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn dhaqan ogaadeen ma ahayn dhaqan madax dhaqameed iyo oday iyo suldaan midnaba ma ahayn ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo beesha habargidirba waxaan codkayga ku biirinayaa oo aan leeyahay xaal qaata annaga dhaqanka aad u naqaan waxaan leenahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba ra-iisul wasaare xaal qaado ra-iisul wasaare raalli ahow beeshaasay xaal qaata raalli ahaada diyaar baanuna u nahay gogol iyo madal weyn inaanu xaalka ku bixino waxa soo raaca oon doonayaa inaan ku daro geeddi-socodka doorashooyinka nin aqoonyahan oo luqadda af ingiriisiga ku hadlayay ayaa wuxuu ka hadlay wax la yidhaah gerrymandering oo waxay ka hadashay macnaheeduna tahay doorashooyinka hal qof iyo hal cod iyo sida loo maamulo ama looga maamulay dalka Maraykanka waxaan u fahmin doorashada hadda aynu ka shaqaynaynaa ama ku jirnaa inay tahay doorasho dadban oo doorkoodu ay ka timaado odayaasha dhaqanka iyo beesha kursiga iska leh guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed federaal iyo doorka xafiiska ra-iisul wasaaruhu ku leeyahay oo ah logistics taageero xagga maaliyadda iyo adeegyada kale ay u baahdaan hadba iyo hoggaaminta guud ee ra-iisul wasaaraha doorashooyinka uu ku leeyahay khaasatan dalka Soomaaliland uu ku leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaruhu waa hay'ad dastuuri ah oo qaran waa wajigii qaranka waa muraayaddii fulinta ee dalka laga arkayay ma aha xafiis foojari laga sameeyo mana aha xafiis cabdilla shideeye laga sameeyo ama lagaga dhashaqeeyo waxyaabahaasoo dhan xaal ayaynu ka bixinaynaa arrimaha doorashooyinka marka aniga iyo guddoomiye Cabdi Xaashi waa ogeydeen taariikhdii sannadka iyo dheeraadka muranka iyo loolanka iyo kala duwanaanshaha ku dhisnayd iyo aakhirkii halkii lagu soo gunaanaday oo ahayd heshiiskii madasha ee 27-ka May in kuraasta aqalka sare ee lagu tartamayo aniga iyo guddoomiyuhu aanu soo xulno si siman si loo abuuro 11-kii xildhibaan sidaasi la midana aanu buuxinno meelihii ay ka bannaan yihiin 46-kii madax dhaqameed iyo bulshada rayidka ah ee noqon lahaa golihii dooranayay senatarada aqalka sare hawshaas waanu gudanay waanu ka soo shaqaynay ra-iisul wasaaruhuna waa nagu taageeray habraacyadii 27-ka May iyo kuwii ka dambeeyey oo ay kii imaka ugu dambeeyey ee bishii dhaweyd dhacay midnaba meel ay kaga xusantay ma jirto door aanu aniga iyo guddoomiye Cabdi Xaashi ku leenahay sidaa uu ridwaan yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenkeennii hore guddiyada inoo dhisan ee heer federaal heer dowlad goboleed iyo khilaafaadka iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhu wixii taageero ah siinaya ayaa ku shaqo leh doorashada in la qabto iyo odayaasha 23-ka ah ee bulshada dhaqanka ee hoggaamiyeyaasha dhaqanka iyo madax dhaqameedka ee bulshada rayidka ku soo daraysa guddiga ee kala duwan inay doorashadii hoggaamiyaan laakiin ra-iisul wasaaruhu markii habraacani soo baxay wuu noo yeedhay wuxuu yidhi nima yahow iga xigsada iga caawiya maadaama deegaankii idinku ka soo jeedaan hawshaas waa ka shaqeynaynay waxaan si halkaa arkayaa tacadi iyo deelqaaf iyo xadgudub lagu sameynayo ra-iisul wasaaraha markii uu sameeyey wax la yidhaah delegation of authority shaqadii bal qaybtiina ka qaata
in lagu gafo oo lagu kibro oo lagu tacadiya wax meesha la eeg maaha xaal baan ka bixineyna waxaan leenahay raisul wasaaro ka raali ahow cabashooyinku way dhici karaan oo waxaan aga nin weyn oo odaya oo leh beesheyda aniga yaanba la iigu imana ha la ii gaar yeelo faraha ha la iga qaado waxyaabii cabdilla xaaj cali hadda ka cabanayay bay ka mid ahay iyadoo taa la leeyahay in haddana lagu eedeeyo oo la yidhaahdo waadna hagardaameynaysaa ama farigelin baad naga haysaa ama waxbaad naga boobaysaa meesha walaalayaalow ma leeka waa tii xildhibaan intuu soo baxay uu xagaa ka hadlayay oo rabo xildhibaan kaloo ka dambeeya inuu dulmiyo ama ku tacadiyo ayaa meesha taalla khaladku meeshuu ka jira waa la og yahay cidda tacadiyaysa ama khaladka wadaana runtii soomaaliya waa wada muuqataa imanka waxaa inoo hadhay afartan cisho oo la yidhi doorashooyinku waa inay ka dhammaadaan afartankii cisho ku dhawaad toban ku dhadhow waa tegeen wax bil aan ka badnayn ayaa hadhay doorashooyinkii dalkan in la badbaadiyo oo la caymiyo oo lagu qabto qof kastoo isku daya ama cid kastoo isku daya doorashooyinkaasi inaanay dhicin oy hagardaamaysaa waxaa loo aqoonsanayaa inay yihiin qaswadayaal loomana dulqaadan doono doorashaduna way soconaysaa doorashaha dib u dhac maya waxaa kaloo raalli gelinayaa guddiga doorashooyinka ee siit oo shaqo wanaagsan haysa iyo hoggaankooda oo awooddii iyo shaqadii iyaga loo gaar yeelay ogolaadayba inay dhegaystaan odayaashoo la fadhiistaan oo yidhaahdaan maxaad soo jeedinaysaan halkeenu wax ka bedelnaa halkeenu wax ka qabanna guddidaana waxaan leenahay shaqadiina wata fiid hadday tahay shaqada waajibkeeya idinka saarana sharcigaa wata guddida heer federaale doorashada guddida heer deegaan ee siit waxaan leenahay shaqadiina wata khilaafaadkana sidooda oo kale waa inay shaqadooda u wataan oo ay doorashadu socotaa doorasho dib loo dhigayaa ma jirto xafladaa codkayga waxaan ku biiranayaa kuna soo gebagabaynayaa ra-iisul wasaaraha waa raalli gelinaynaa beesha uu ka soo jeedana waa raalli gelinaynaa doorashaduna waxaynu leenahay ha socotee dib yaanay u dhicin sow maaha dadkani doorashay u taagan yihiin waa doorasho doon doorasho diid maaha laysmana dulmaayo layskumana tacadiyaayo layskumana xadgudbaayo waa mahadsan tihiin hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.